dhammaantu waan hambalyaynaya qaranka meel walba joogaanba golayaasha deegaanka soo baxay iyo meerada la doorto o dhan kuwa caasimadana maadaama ay dhowdeen oo sareeyo waan hambalyaynaya dhammaantiin maayorka iyo meer ku-xigeenka la doortana waa hambalyaynaya hal dardaaran unbaan idinkaga tegayaa sidaa awood socotaane qurux badan oo qalbigaabaa la rabaa waxaa laydinka rabaa magaalada caasimada waxaa ku nool malyuun idhow 17 xilkeedii la saaray dadku way idiin codeeyeen way idiin soo daaneen rajad badan bay idinka qabaan ilaahay waxaan ka fayaa inuu rajadaasi rumowdo oo idiin yaraato dardaarankuna waxa weeye xilkaa idin fuula waxaa ku gaari kartaan guul idinka u shaqeeya hab dowladeed hab midaysan iyo hab xafiis oo ay isugu dhintiin khilaafkiinu ha ahaado meelaha doodaha dhexdiina ah iyo shirarkiina oo aan dibad oo bixin ceebaha dhacaa waxa weeye marka shir la galo waxaa ka timaadeen masalan xisbiya kala jaada degmooyin kala jaada marka atiin laakiin gola la yidhaahda xisbigii iyo xaafadii way hadhayaan golihii midayntaati golihii hogaamintaati golihii waxqabadkaati haddii go-aankiina markaa doodaysaan uu dibadda u baxo oo tiraa wallahi anugu saasaa aro dadkii ninkii kale saaxiibka be aad tiraahda eed saarto saasaa waa laga diiday halkaasaa laga jaba mar haddii farna ha dheeraatee go-aan laysku raaco waa loo midaysay haddii kaa la waayo ma socon karaysaa hogaaminta waa intaa laba waxaa kaloo ku dardaaraya isudulqaad midkiinba si gaar usoo koray waayo arrimo kala gaaraa leedihin aqoon kala gaaraa leedihin dabeecado kala gaaraa leedihin marka haddii adigu saad waxu aragtay lagula arki waayo dul qaadan weydo khilaaf baa imanaya hadduu khilaaf yo adar dadka u shaqaynmaysaa oo meel baa ka dhacaysa marka labada qodob ee aan doonayaa inaad dardaara gutantaan waa midnimada oo aw qof baynu nahay haddaynu qof naqon weydo dadka faafici kara mayno wixiin idinka doonayaidinka sugaya la socon mayso iyo haddaad go-aan gaadhaan doodiisii ilow haddaad doonta sax ahow haddii lagaa bato publica waa inaan u kaa helin adigoo oole waaratay wallahi saasaa adiyo saasaa haddii xantaa aad joojisaan oo mid ka ahataan horoo maraysaan ra'yigaa helaysaan resourskaa helaysaan ixtiraamkaa helaysaan ducadaa helaysaan laakiin adu dhexdeen khilaafad waa jabaysa marka waxaan rabaa 17 magaalada caasimada ah inaa midaysa tan ku celiya waataa dadka intaa leg inaydaa naga geligala qaab ee midaysa meel kala doortay waanu ku ducaynayna cod badan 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 oo adduunka horo dhicin baa yaa lagu taageeray rajo badan baa lagaa qaba siyaasad nolosha runtiina waxa weeye dowlad kasta iyo qof kastoo la doorto filashada expectation dadku waxay filayaan rajada ay filayaan ee degdega ah iyo duruufaha dhabtaa iswadaarta taana ku xisaabtoon ha ku qalbi jabin ha ku daalina waxaa laidinka filayaa cirka ma noqonaysa cirka duruufaha adig baa leelahay laakiin haddaynu qorsheyno oonu mid noqono dadka waa ku raali gelinaa kolba intii la qabto baahi badan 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 ayaa taala resourskeennu waa koobkoobeyn howlaheennu way badan yihiin dowlad ahaan waa idinla shaqaynayna waa idin tilmaamayna waa idin hagayna wasaarad daakhiliya hawshaasay ku amran tahay bala saabka mid baynu ku wada shaqaynayna taasaa inoo dardaarana intaasaa idin halelayaa waana idin hambalyaynayaa dhammaantiinna aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya idin ducaynayaa is-ogolaanshaha is-dulqaadka is-tanaasulka nin kasta intiina wuxuu doonayin meel noqdo ama ku xogeen waa hubaal nin kastaaba ku soo ololeeyey nin kastaaba qalbigiisu ka sheegay horuma socdaa anugu xubina waxaa u socdaa meyer laakiin dee rum caqliyad sax maha marka waanu duruufaha qaadanaa waanu dee duruufaha qaadanaa marka taana waa idinku ammaanaya isku dulqaateen dardaarankeenu waa intaa aad iyo aad baa mahadsan hawl wanaagsan sidaa iyo horumar iyo midnimo iyo hawlgalisoogna wasalaamu calaykum waraxmatullahi